ugu dambeyntiina dowladda sacuudiga waxa ay qirtay in wariyihii lalaa Jamaal Khashoggi uu ku dhintay dagaal ama gacan ka hadal ka dhacay gudaha qunsuliyadda sacuudiga ku leeyahay dalka Turkiga. Waxa arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo maalmo laga joogo ama toddobaadyo laga joogo markii la waayey wariyaha oo sacuudiguna ay inkireen in ay wax ka og yihiin halka wariyahaas uu ku dambeeyey. Dowladda sacuudiga waxay sheegaysaa in ay baaritaano ku hayso sida uu u dhacay falkaas. Waa tahay falanqaynta saameynta arrintan ay yeelan karto sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka oo dhinaca iyo guud ahaan gobolkaas oo dhan. Waxaa caawa ila falanqaynaya Axmed Cabdi Haadi oo ah saxafi kana faallooda ishana ku hayay kiiskan gaar ahaan ku saabsan wariyaha. Axmed, marka hore soo dhowo marka xiga, sacuudiga markii ugu dambeysay waxay qirteen in Jamaal wariyihii uu dhintay kuna dhintay, marka qaabka ay u dhintay ay sheegeen halkaas iska dhigno, horta inay qirtaan markii toddobaadyo kadib, maxaa keenaya islaada? Waxaa Axmed, waxaa keenay arrintan arrin caalami ahay noqotay, diblomaasiyad caalami aha oo madaxweynayaashii ugu xoog badnaa adduunka reer galbeedka, kii Maraykanka ayagoo ugu dhowaa, Faransiiska, Ingiriiska, macnaha waxay ku noqotay dhacdo si ayagu ay filayeen aysan ahayn. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo arrintan aada ugu dhuunduleela, wiilkan yarkao hadda 33 jirka oo raba sacuudiga in lagu rajaabiyo ku wareejiyo, ninkan inuu dilo waa calculate gareeyay, waa xisaabiyay, oo raggan markuu isbuuca la ballaminayay oo tiimkan uu soo diray oo diyaaradaha mar Qaahira Abu Dhabi ay kasoo duubay, waxo dhan waa xisaabiyay, iyo kuwa isaga la taliyay waa xisaabiyay, laakiin ma rumaysan filaynin arrintani xadiga ay yeelan doonto ama xajmiga ay yeelan doonto. Wuxuu u qaadanay arrin yar oo si kooban ayaga Turkiga xiriirkooda saameyn ku yeelan doonta, laakiin waxaa la yidhi muus ku darsan xisaabaadka. Hadda wararka la helayo hoose waxa weeyaan odayga weynaay oo markii hore Janska ninkan siiyay fursadda ayaa soo dhex galay, wiilkan u sheegay wuxuu yidhi xaaladda waa adag tahay. Marka culays kala saaray, waxaa kaloo jiray dee adduunku waa horumareen, hadda ninkan Jamaal Khashoggi isagoo safaaradda sii gelayaa la arkay, safaaradda markuu sii gelay markii la arkayna soo kasoo laabanay lama arkin. Marka waxaa la yidhi ninkii intee buu aaday, anaga maskaxdanada ma ku ciyaari kartiin baa la yidhi moogtahay sacuudiga. Marka inay qirtaan sacuudigu waa dareemi kartaa, waxay ku tahay nabarles iyo nabar aday ku tahay, laakiin duruufta taagnayd oo internationalka ah ama caalamiga ayaa ku qasabtay. Waa gartay, waxaa sidaa aad sheegtay ay sheegeen in Jamaal uu ku baxay markii gacan ka hadal uu ka dhexdhacay safaaradda isaga iyo qoligii kiiskiisa maamulayay. Dowladduna waxay sheegtay inay baarayaan. Macquul ma tahay in la kala saaro dowladda sacuudiga ee Riyaad fadhida sida ay uga waraysay iyo maamulka qunsuliyadda inuu ku koobnaa kiiskan? Waa Axmed, wax lagu qoslawaan waa jooga yihaahdaan bug jooga liyaada. Ninka waxay yihaahdeen hadda sacuudiga versionkooda marka la fiiriyo feer uu ku dhintay ma garatay, markaa feer dhex maray shaqaalaha safaaraddaas. Marka waxa lala socday buu ahaa ninkan qaabka u dhintay. Turkigu hadda waxay sheegaan inay hayaan macluumaad maqal iyo muqaal isugu jira qaabka ku dhintay. Wararka oo dadku isla dhex ama saxaafaddu isla dhex wareegaysa waxaa ka mid ahaa qaabka ninka loo dilay, in marka hore si xun loo jirdilay ama waxaa loo yiri toojarka fariis, in mindi loogu jaray, markii dambe qoorta laga gooyey, jirkiisa la jarjaray, aysid lagu shubay. Marka dooddu waxay ka taagan tahay hadda ma ka taagno waxyaabaha kaloo dhan, waxay ka taagan tahay ninkii Turkiga booliskooda hadda meel keyn aha oo Istanbul ku dhowey ka raadinayaan in lagu tuuray, oo gaariyaashii meelaha meeran dhan ay daba socdaan, dadna waxay leeyihiin maya waa qaateen nimankan. Nimankan dilka fuliyey oo tiimka Washington Wagner soo socday, rag sara ku jira oo qaabka dambiyaasha dhaco kale sida loo qariyo, dhakhtaraa ku jira, nin dhakhtara waxaa ku jiray, kabtanka ahaa ciidanka waxaa ku jiray, ninkii maaragtay security-ga ama baarigaarka u ahaa ilaaladii khaaska ahayd Maxamed bin Salmaan ku jiray. Markaas sacuudigu lacag badanna waa haysan sacuudigu hadda dhinaca diblomaasiyadda. Markaad fiiriso Maraykanka hadda Donald Trump waa la socota qaabka uu hadlay, wuxuu leeyahay sacuudigu inay qirtaan waa ku farax, inuu hoos uga dhigan rabaa hoos loo wada hadlo, laakiin fariin weyn oo adduunka taariikhda soo noola dictatornimada iyo qof inuu intuu awood u helo bawarka surab uu ka yeelo oo dee khatar ah ayaa arkaa muujinaysa. Mar hadday dhaheen wuxuu ku baxay dagaal qunsuliyadda ka dhacay, ma laga yaabaa inay dhahaan meydkiisina qolihii dilay
iyo faldambiyeed kale oo dawladdu aanay ka warqabin oo ahaa taasna sidee loogu qanci karaa? Madaxweynaha Turkiga uu hadlay maanta haddaa la socoto wuxuu yidhi wax la qarinayo ama wax laga aamusi karo. Markii hore fikrad waxaa jirtay ahaa sacuudiga boqorkooda nin asaga ay aada usugu dhow yihiin usoo diro asagana boqor ka lahaa sacuudiga ee wuxuu soo diray Turkiga, madaxweyne la fariisteen. Marka waxaa la sheegay lacag badan oo billions of dollars oo maalgelisa inay Turkiga gashanayaan hawshana hoos loo dhigo oo Turkigu wax la fahmo. Laakiin hadda uu hadlay Erdogan wuxuu yidhi arintan arin la qarinayo maaha qaabka u dhintay. Marka waxay leeyihiinba Turkigu intelligence-gooda ama sirdoonkoodu waxaan haynaa caddeymo muujinaya ninka qaabka loo dilay, iyadoo maqalahana waan hayna, iyadoo muuqaalahana waan hayna. Marka masaacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan laba maalmood kadib bay macluumaadka marka dhammaystiraan soo. Marka arrintan kiiskan diblomaasi ahaan laftigiisa waxay u eg tahay dowladaha in aysan ka eegeyn keliya wariyihii iyo xuquuqdiisii ilaalintiisa, sababtoo ah Turkiga laftiisa ma laga yaabaa inuu xogtaas uu haayo, laga yaaba inuu sacuudiga dana kale uga fushado oo kiiskan marka dambe ay wadamadu isku fahmaan. Sidiisaba sacuudiga iyo Turkigu isku siyaasad ma arintan hadda oo Gulf crisis ka diplomatic crisis ka yiraahdaan ama caqabadaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay qayb ka ahayd, Qatar iyo Turkigu isku dhinac bay ka taagan yihiin. Erdogan aad oo lama dhacsan, asiga Sacuudi xiriir ka dhexeeya aad oo lama dhacsan. Midala ninkan oo Jamal saaxiib buu lahaa Erdogan asaga, star ka saaxiib buu isku dhowo. Ninkan wuxuu ahaa Jamal Khashoggi-gu, nin Sacuudiga ku dhashay oo deer faamiligoodu asaga awowey boqorkii Faisal oo Sacuudiga dhisa oo aasaasay, founderkoodi aasaasoodii uu dhakhtar u ahaa Turkigu ka yimi awowey. Markii dambe gabdho Sacuudiga guursaday dad billions of dollar haysto caana. Laakiin meeshaan ka imana waxaa ninkan Jamaal aha wuxuu ahaa nin Sacuudiga dadkoodu inta badan aad u xumo bartaan xukunka in boqortooyada laga rido oo republic ay noqoto dowlad aan boqortooyo ahayn dadkoodu aad uguma doodaan. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin wax bartay, haddana maskaxdiisu furan tahay, kana warhayay reer Sacuudi iyo aqalkooda wax ka dhex jiray qaabka u fikiraan. Marka waa loola socday, hore waa loola socday oo marar badan waa isku dhaceen. Laakiin markii dambe markuu waxyaaba badan xisaabiyey wuxuu ogaaday inuu Sacuudi ka baxsado maan iskale isku noolaan karin. Marka waa baxay, hadda Maraykanku kasoo laabtay oo Istanbul u socday gabadh 36 jir ah oo PhD ah, uu rabay inuu guursado. Hadda sababta safaaradu u galay waxay ahayd Turkiga lagama ogolo qof oo laba xaasla. Marka islaantiisu hore inay isfureen inuu kasoo qaato warqadii, saasoo ugu talagalay. Marka arrintan arrin sahlan ma noqon doonto, ama Turkiga iyo Sacuudiga ma ku heshiin doonaan ninkan kayskiisa inay maalgelisa ku darsadaan? Waxaa ku jira sidaas aa u sheegtay Maraykanka oo isna aada falanqeeyaasha siday u dhigayaan loo dhaliilaayo maaragtay canaayada ay ka muujiyeen dilka wariyahan Donald Trump. Waa ku faraxsan uu yidhi inay boqortooyada qirtay, baaritaankana waa ku taageeraynaa. Ma isleedahay Maraykankii xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta libertiga astaanta u ahayd inuu kiiskan si maaragtay barxla u geli doono, Sacuudigana maaragtay ula xisaabtami doono? Maamulka Maraykanka hadda ka jira Donald J. Trump ninkii la yahay madaxa ka yahay maaha maamul Maraykanka waxyaabuhu ku naaloon jiray ama adduunka rabay inuu aada uga dhaadhiciyo dimuqraasiyada iyo xoriyaadka iyo xoriyatul qawlka iyo waxaas aada u daneeya maaha. Waa nin ganacsi buu ahaa, businessman, nin ganacsi buu ahaa, billionaire ahaa. Marka isagu aada wuxuu u fiirinayaa keliya shaqooyinka dadka Maraykanka haystaan iyo warshadoodii, arrinkaas aada muhiimsan. Sacuudigu waa dal oo adduunka waxa la yahay saddex meelood meel ka mid ah oilka ama wax loo yaqaano saliidda adduunka ayay haystaan. Maraykanka hub badan ay kasoo iibsadaan, shaqooyin badan ay dalkooda ka sameeyaan. Marka dhinacaas waa ka fiirina. Laakiin hadduu nin kale saasuu ka fiirina. Laakiin hadduu joogi lahaa Obama kale ama nin kale oo waxyaabahan libertiska iyo value qiima waxaa laga yaabaa administration maamulka qaabka Maraykanka u arkaa inay ooga daraan lahayd. Laakiin si kastoo ahaataba dood ba hadda socota Axmed, oo doodaas waxa weyaan xitaa Sacuudiga aad u gelgasha arrintan. waxaa laga hadlaa hadda wiilkan yarka oo waa su-aashayda xitaa Maxamed bin Salmaan sida uu masraxa usoo fuulay Sacuudiga talaabooyin u muuqday qar iska tuurnimo camal Yaman duqeymihii iyo dagaalkii ku furay. Marka dhinacaas laga fiiriyo Sacuudiga inuu kontroolka luminayo u muuqataa? Waxaa ninkan hadda uu diray ka hadlayay waxaa wareysi uu bixiyey. Marka wuxuu leeyahay ninkan
horta wiilkan in dadku inay fahmaan waayaan qofka adduunka marka diblomaasiyadda la daraaseynayo dal markii rabi in la daraaseeyo waxaa laga bilaabaa dadka xukuma qaabka u fikiraan. ninkan markii hore wuxuu aha nin dhallinyaro aha oo dee boqortooyo kusoo dhex karay oo qoyskooduna qoyska boqortooyada haystay weliba aabihii baa dee boqor ahaa. marka waxaa la yidhahda qaab aada u kibir badanaa loo soo koriyay, koolkoolin badan oo runta weligaan loo sheegin aa mogta. marka fikrado wixii kusoo dhaca inuu samayn karo qaab noocaas uu qaatay. markaas wuxuu kugu yimid reer galbeedku aada u bumbuniyeen, wuxuu arkay nin oo raba inuu dalka dib u habeeyo oo dumarkii uu siiyo maaragtay meel ay ku dhaqdhaqaaqaan oo marka hore aada waxaa yararaa sacuudiga culture dhaqanka siyaasadeed hadda ka jira. laakiin hadda waxay u muuqataa in uu maaragtay gilgil weyn ka jiro. odayga naftiisu hadda waxaa la ceyriyay laba nin oo asaga muhiim u ah oo lagu ku taagnaaha ma la bedeli doonaa asaga ninkii ku xiga asaga oo ka yaraa oo Mareykanka jooga loo yeeray. doodo badanaa jirta, dadaal badanoo waxaa jira reer galbeedku ay rabaan iyo dadka gudaha jooga ee reer boqorkaba in lagu xakameeyo, in xakamin kilemaan in lagu wada hadlo, bal in ninka inaa saa lagu sii deenkana sababta xoyaan dalka xubkiisa dhan asaga haya. arrinta Kashowki, arrintii Yemen, ilmaaleeradii raggii boqoradaha oo ninkii ku jira ninkan milyaneerka waasay habeen hotel intuu ugu yimid iska xirxir. marka nin wuxuu rabo kusoo dhacay sacuudi waxaa loo fikirayaa calshaan boqortooyada inay xili dheer jirto waa gartay. nin ka tirsan dadka afayeenada boqortooyada u dhow baa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi haddii Mareykanka ay cunaqabateen iyo soo hadal qaadaan kiiskan wariye Jamaal ku saabsan in sacuudiga uu isku dhiibayo Iiraan oo sidaas darteedna ay China iyo Rushka hubka kasoo iibsan doonaan, Mareykanka laftigiisa culays aan yarayn ayaa uga imaanaya sacuudiga oo kuma dhiiran karo ma la dhihi karaa? arrintan ka hadlayna weyaan Mareykanku ma rabo hadda inay ay tallaabada qaadaan oo inay ciqaabaan. macnaha Trump wuxuu ciqaabeyna laakiin ciqaabtoodu ciqaab weyn ma noqonayso. waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego Mareykanku qaabka uu shaqeeyo waxaa jira rag oo siyaasadda Mareykanka saameyn ku leh oo sacuudigana u ololeeya ayaga oo loo biistu ah. marka sacuudiga waxaa la sheegay kuwaas inay lacag badan naftooda siiyeen. ninkan hadda oo wiilkan boqorka oo yariiska wax dilay waxay saaxiib aad u yihiin wiilka uu sodog u yahay Trump oo ninkaasna Trump ninka aad ugu dambeeyay aad u aaminsan. ninka naftiisa inuu la hadlay uu yiri niyow bal hawshu waxa iga deji. marka hadda waxay u muuqataa sacuudiga dhib weyn Mareykanka uga ma imanayo ayagoo labada maslaxadoodaba fiirinaya. ugu dambeyn saddex geesoodka ay leedahay kiiskan leeyahay Turkiga, Sacuudiga, Mareykanka xagee bay ku dambeynaysaa is leedahay? arrinta waxay ku dambeyn doontaa aakhirka. horta ninkii waa dhintay, waa dhacday, waana qirtaan sacuudiga ninkii inay dileen. su-aasha meesha markaas taalo waxa weeyaan cawaaqibka ficilkan ka dhashay sacuudiga ma lagu ciqaabi doonaa ama lagu banish karayn doonaa? hadda waxay u muuqataa inaan lagu banish karayn doona, laakiin su-aasha joogta waxa weeyaan taala Maxamed bin Salmaan oo wiilkan hadda loo dhiibo oo rabo in dalka loo dhiibo asagu dhibana ma u noqon doonaa? asaga barnaamijkan ma galaafan doonaa? halka meesha ay ka socoto marka waa halkaas. aabihii ma ku adkaysan doonaa ninkan ma oranaa khalad ka dhacay oo maaragtay uu ku barbaranayo xukunka ma noqonayn mise waa lagu ciqaabi doonaa? laakiin arrintan hadda waxay u badantahay inay dhinac u badatay. sacuudigu lacag badan haysa, reer galbeedku waa iskala hadleen, Turkiyana marka hore xiriirkooda muusan fiicneen. marka hadda dhib weyn oo hadda xaaladan la fiirin doono ma jiraan. aad baa u mahadsantahay. aad baa u mahadsantahay. Maxamed Cabdi Hadi ayuu kaasi ahaa.